hooyo 13 caruur ah haysato oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho oo xaalad caafimaad iyo mid nololeedba ay ku haysato ayaa ummada Soomaaliyeed ku wada waxaysta waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintan inoo soo diray wariyaha Ayub Aadan Xasan. Dadka beeraha oo fashta ahayn kasii sukuna beeraha tabaran ku fashta waa waayey gasa tinik nyaanya hal doolo iyo bar iyo waxaas aan ku guraa. Hooyo Maka Cali Ibrahim waa hooyo haysata in ka badan 13 caruur ah. Waxa ay duruuf adag ku wajahaysaa duleedka magaalada Muqdisho. Hooyadan ayaa ka soo carartay gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan Shalambood halkaas oo nolol maalmeedkeeda ay ka dhacsan jirtay waxaana saameeyay abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Maka ayaa safar lugta ah ku soo martay deegaano dhowr ah waxa ayna hadda noloshii ugu xumeed ku wajahaysaa duleedka Muqdisho oo halkaas hooyadeedu xanuunsan iyo caruur agoon iyo rajo ah gacanta ku haysa waxaana halkaas ku haystaa cunno la'aan, biyo noloshooda aan ku filnayn iyo nafaqo darro iyadoo aanan awood u lahayn in dadka xanuunsan isbitaal ay geyso. Waxa ayna bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha gargaarka ka dalbatay in la caawiyo hooyadan. Waxaan lahaa Maka Cali Ibrahim, waxaan ka imaa Shabeellaha Hoose oo Shalambood ah. Dhib iyo daruuf baa meeshan ay keentay. Dhibkayga waa ujeedinaysa ayaal waxa kalen banaayaha socdaan waa haddaan likeena waa arkaysin. Hooyada waayeel ah waa ila socotaa, gabar yaroo sokor qabta ila socotaa. Adi dhib aan yareena ihaayo usbuuc kusii maalmo wadadu kusoo jiray. Oo gosgos haa gosgos aan ku imaadoona. Macnaha waxa oo baabur maanta oo turis kusoo raaca ma haysan. Lambar kontana lagu habeen soo seexday. Meesha ilmaha waxa laga soo siiyey. Kadib baabur oo janaalka imaada tawal igu soo qaaday. Dadka beeraha oo fashta ahayn kasii sukuna beeraha tabaran ku fashta waa waayey gasa tinik nyaanya hal doolo iyo bar iyo waxaas aan ku guraa. Waa guraa waa guraa dadkan u shaqeeya. Adigana beeraha lahayn jirta? Haa, beeraha tabaran aan ku fashta waa waayey. Waayeel waaye kuwan kalena aabbahay gabadh aabbaheed waa wiilka oo gabadh hadda guriga ii joogto waa dhintay ilmaha awoon waaye kuwan rajo waaye. Odayna waaye yaa? Ilaa meeqa caruur waa? Ilaa 13. 13 caruur waa gacanta ku haysta? Haa. Oo adiga aabbihii hooyo u tahay? Haa. Waa gartay? Qaar anaa dhalo qaarna aabbahood awoon waaye qaarna rajo waaye. Odayga laakiin waayeel waa maa jooga? Waa gartay? 18 jir waaye. Waa gartay? Qandhale dhibaatada leh saa ay u noqday ilmaha. Cunugan maxaa daaraa hadda marka? Qandhale waaye. Waa mantaga. Maya. Intaa marka isbitaal wax ma geysay? Ma geynin. Meel buu ma kasay. Walaalaha muslimiinta inay wax ii qabtaan haday wax ii rooyin inay wax ii qabtaan aan jeclahay. Ayub Aadan Xasan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.